markan ilkaha ayuu ku qaadana neew fara weyno meeshaan mas'uuliyada ka dhalan karto ilkaha wax walba gaari karo culays waa iska dhaaf halis waa saa horto amid ku yidii horto midii go'ad ha shashan farad horto ilaa masmin waa sax shan farad ilaa masmin horto waa sax dad waxa jiraan horto ilkoodi oo ka adiga dhagax aragta soo adiga haye idid waxa jiraan hadii aad geedka iska dhaafay qaataan saanta ku qaadayaan ee ku dhibanaanayaan kan hada caagaan waxa lagu keen laba nin burhaani iyo keen isa yar kale ah oo qalin jabaash kamida burhaani iyo isa yar labadiin labadaan nin aan keenin caaga xag ka soo qaadeen aniguna waxaan u ahaa meesha wax ma ku darag kara walba ma aan wa daawanay kaliye okay waxaan rabaa marka xujadan wuxuu yiri ninka isaga waa isku kalsoonahay dhowr mar aan jaalin sameeyay hadaa waxaan filayaa xagga Muqdisho Cable TV ka daawateen university waa ka daawateen barnaamijyo badan oo wareysi u bixiya jiro jaalinjeel la duuba jiro maanta ardaydu jecleysteen oo soo bandhigo xujooyin badan waa halka waqtigu aan beeqaaminayna saw soo gaabina youtube ka ducana waa ka helaysiin xamar tv xamar cad tv ogaala jiro iyo been badan oo kale yaa waana in qoraa buugta maaragtay jacaylki xagoodana qora laakiin markaan wuxuu u joogaa qaybta oo xujada jaalanjiga haye ma bilaabi karnaa ah haye markaa deeka waad waweyn inay wax arkaan rabaan qaarkood mobile waxay la soo baxeen mobiladeed camal iPhone haye indee kowaad waxa tahay dariskaale inta aad ka qaado hadii meen dadaga san Soomaan inta ka qaadan darbigaas gaana u soo celin la meesheedi aw dadka qaar kood waxay dhayn macquul maahan dad oo keela tuto soo arkaa haye saacadalla haye iyo saaxanbali aawen wax arkay haye waaye waxba qosli ya qosli ugu ma ogaaday geedkan iska ilaali koofid xataa daculas ku taas ku siibigtaa ya haye bismillaahir rahmaanir rahiim maanta iyo maalin kale ilaahu maanta iyo maalin tartiibka meesha sabka waa hayaaye koow koow waagaag koow saaxabka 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 dhirigi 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 waa talenti waa jaalanji maaha hadii qofku u baahan hadaa wiilashaasiyay gabdhaha mid kamid soo kacin doona xadidan inay biyo ku jiraan tijaabi haay hadaa qawilak soo kacin soo ma hadda gabdhaha ma iloobin aad qala dhig doono wax ku jiro male bi waka oh saaxabka saaxabka maasha Allah hanbaliyo aad ma satay dartiin ayay marii ugu qoyeen tartiibka u dhig marka waka tartiibkaaga okay waya saaxabka hay okay waxaan rabaa hal gabar oo qalin jabaash kamid gabadhan isii saagar mar hal mar ha isii saag hal mar tijaab bisa kaarna ina aragti furka ka furi doonta biin ku jiro culayskiisa waxay tijaabi gabadhan culays qaadan lagu ma tirgi laakiin macnaheedu waxaan rabnaa inay muhiimada inay biin ku jiraan dadku arkaan haye ha haye fur haye haye markaa biya haye biin ku jiraan oo sheeg ha aragti dadku xaarad sheeg buuxa oo masha Allah taas waxay marqaatu tahay in dad sarcaad maan sixir maahan wax kale dad qaar kale laga yaa inoo waxyaabo kale adeegsana waa farsamo iyo jaalanj iyo taalan qof walba inta fadhiyana heebad ayuu leeyahay ha iska baaro waa ma santii heebad waxa waa heebad aad afka waa ay insha Allah asaab dibadeed kale waxa rabaa inaan hadii aan waqti la siinayo oo jaalanj kale ah in okay in macnaa shaah caano biyo oo isku daray ogti in is dhex galayaan in aan kala sooco halkaas bakirinay ku jiraan ayna sax kala raay kala noqdo haddii neew mar dhaw waxa u maleya may galala gaasiyana.